sidoo warfarni ku soo koobayo cabdiqaadir cali axmed. abaalmarintan ayuu bangiga amal bixiyaa sanadkiiba mar, waxaana loogu talagalay in lagu maamuuso dadka bulshada waxgalka u ah, taas oo ulajeedadu tahay in lagu muujiyo doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, sida dhaqaatiirta, bahda waxbarashada, dadka ka shaqeeya arrimaha deegaanka, iyo qeybo ka mid ah shaqaalaha bangiga. munaasabadan waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada. maamulaha bartamaha iyo koonfurta soomaaliya ee amal bank maxamed cabdi maxamed eebakar ayaa sheegay inay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqo. intaa kadib bangiga amal waxaa maanta aada farxad weyn ugu ah in uu maamuuso dad ka mida haldoorka bulshadaanu ay leedahay oo aadka u qiimaha badan. sanadkiiba mar ayaa la qabtaa maamuuskan oo kale, waxaana lagu bixiyaa abaalmarino kala duwan. cismaan aadan cadi, maamulaha cisbitaalka aadan cadi oo la guddoonsiiyey shahaado sharafta, iyo guuleed cismaan maxamed, guddoomiyaha ururka midowga bangiyada soomaaliyeed, ayaa uga mahadceliyey bahda bangiga juhdiga ay geliyeen dhiirigelinta bulshada. waxaan rajaynayaa hay-adaha kale sida bankiyada kalena inay ku daydaan arrintan camal. waxay dhiirigelinaysaa aqoonta iyo dadaalka iyo waxqabashada bulshada, ayay dhiirigelinaysaa inay dhallinyarada iyo aqoonyahanna kala duwan ay ka shaqeeyaan, ay ku dadaalaan. runtii waxaan qiraynaa amal inay tahay la noolaha, la joogaha, iyo ka warqabaha bulshada soomaaliyeed marxalad kastoo ay soo martay iyo meel walba ay joogtay. sidaa ogtihiin, hay-adaha maaliyaddu ay amal maanta ka mid tahay waa hay-adaha ka warqabo lana jooga duruuf kasta oo ummadda soomaaliyeed ay ku sugnayd. guddoomiyaha guud ee amal bank saciid cali shire ayaa sheegay inay ku rajo weynyihiin in la ballaariyo dadka la abaalmariyo, si guud ahaan dadka indhaha bulshada u ah loogu dhiirigeliyo hawsha ay u hayaan. waxaan aaminsanahay inay ahmiyad weyn leeyihiin in la maamuuso shakhsiyaadkii iyo institutionistkii maanta halkan laga siiyey maamuuska. waxaan aad u xoojinayaa, aana ka rajaynayaa in sannadaha soo socda aan arko muqararka waddanka oo ay ku jiraan institutionistkii iyo shakhsiyaadkii la maamuusay, doctor cismaan iyo ragga la midka ah, iyo maamaxaawo iyo institutionistkii imaam shaafici iyagoo la maamuusay oo ku jirta manaahijtii. mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadcelinaya dhammaantiin. cabdiqaadir shacab, warbaahinta qaranka.